maanta ay taarikhdu tahay lix iyo labaatankii bishii abriil u dhaqan gelayay go-aanka ay guddiga heergarinayu diyaargarowga iyo kahortaga caabuqani faafaye fayraska covid sagaal iyo toban kuna aadanaa joojinta gebiahanba muddabilah qaadka dalka soo geli jiray wadanka etoobiya uga iman jiray ayaa haddana iyadoo arrintaas ay maanta si rasmi u dhaqan gashay islamar ahaantana dhaqdhaqaaqi qaadka haan laga dareeminin guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee soomalilan waxaa gobolka hawd lagu qabtay gaadiid nuuciisiyohaylan garuusel ama bafie egs oo sidee gaadkaasi isla marhaantana si, e si kotrabana dalka usoo gelinayay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka hawd oo kaashanaya ciidamada booliska ee gobolkaasi ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhigani sidee gaadka ee kasoo galay xuduudka ay somalilan la wadaagto wadanka itoobiya gaadhigaasi oo hadda lagu soo hagaajiyay xarunta ciidanka bermadka ee somalilan ayaa waxaa ka warbixiyey badrasaabka gobolka hawd isagoona uu badrhasaabku keenay magaalada hargeysa islamaraantana gaarigaasi iyo qaadkii saaraaba uo ku wareejiyey ciidamada birmadka ee somalilan barhasaabku arimahaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo ku salaysa sidii gaahigaasi loo qabtay ayaa waxaa hadaladiisii kamid ah waxaa ilaahaymahadiiya annagu oo fulinaynaa go'aankii guddida uu madaxweynuu u magacaabay coronafirus ee uu jeermanka u yahay madaxweyne ku-xigeenku ay ku xarrimeen iyadoo oo ummadda caafimaadkooda la eegaayo in aanu soo gelin maalintii axadda ee shalayto wixii ka dembeeyey aanu qaad soo gelin dalka somaalilan dhammaantiiba ayaa saaka ciidanka booliiska anigoo u mahadnaqaya ee gobolka hawd waxay soo qabteen gaadhi ay leedahay shirkadda f f gaadhigaasoo ahaa gaadhi lankuruusara oo qaad siday bay soo qabteen oo dalka soo gelinayey saddex maxbuus baa la socday markii aan wada <imitra> tashannay guddida iyo wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed waxaanu ku go'aansanay in gaadhigaa la soo kaxeeyo lana soo dhaadhiciyo loo keeno gudida qaabilsan qaranka xanuunka covid9k sida arkayseenmarkaa saxaafadu agoojoog ka ahaydeen gaahigii waa soo kaxaynay waxaanu anagu ku wareejinay laanta birmadka qaranka taliyaha birmadka aranka nagala wareegey in axmad tirbaa imia nagala wareegey isagaana gacanta ku haya waayla tahay de waa laga qaadin doonaa un oo gudidu ay ka qaadaysaa xukunbay gudidu soo saartay de waayla tahay waa gaarigii kowaad ee xukunka lagu flinayo aadkii kowaad ee xukunkaa lagu linayo aad iy aad baan idinkaa aaaadan idinku mahadnaaya aahi tii